dadkan lagu muransan yahay qolo kale ayaa uga awood badan oo maamusha. Marka sidii dalka loo xuray lahaa, shacabkaana looga qaadi lahaa culeysyada saaran, ha loo wada guntado. Marka waxaan leeyahay madaxda horow, idinkoo kursiga rabta ewelna qaarkii ka degow, idinkana waydin ognahay waxaad soo qabateen. Kursi wasiir, hal ra'iisul wasaare, hal madaxweyne ayaad soo martay. Waxqabadkiina aadaan uga warqabnaa, waxaan idinka filanayna waa kasaynaa, idinku ajarmi mayno idinkan. Laakiin cid walbaba inay nasiibkeeda sugto, haddii waqtigu dhammaado iyo nasiibkeeda, ambeyanka ambeygeedu ka qulqusho waqtiga hadda u dhammaado, ambeyanka ambeygeeda inay gasho hadday soo noqoto soo noqoto. Dalka sidaasaan rabnaa annaga in lagu hago. U warramo uma hayno walax nin u roon, walax bulshada u roon aan ka hadlubayno, ama he, walax mucaarad u roonna ka hadluma hayno, walax mucaafidka roon fadhana ka hadluma hayno. Annaga cidaan shaqaala u nahayo ma jirto, dalka ayaan shaqaalo u nahay, dadka iyo dalka ayaana wax naga rab. Madaxweynaha dalka jooga hadda wuu ogyahay, markuu ra'iisul wasaare ahay, haddii guddoomiye baa rabaan kay isagu la kala dhici waayey, wuxuu ahay nin aad wax u olooley. Gurigiisan anigu maalin kula qadiyay, waxaan ra'iisul wasaare kursigaaga qaylaa gashay. Adigaa lagaa saaraya. Berkee haddii madaxweyne ra'iisul wasaare iyo guddoomiye baa rabaan isqabsadaan, cidda kursigeer u yar yahay, ana la magacaabay waa adiga. Walaalow doorasho soo galo dalkan qalqal ha naga gee. Maalinkaas guddoomiye degmaan ahaa. Guddoomiye degmaan oo dhihi ma kariyo madaxdiisa wixii la arko ma goglo nin shaqaala. Laakiin waxaan ka hadlayaa aragtidayda iyo dalka ahay. Hadda marka anoon shaqaala ahayn wuxuu iga fila karayaa inaan runta sheegto. Uga eexamaayo kuwa kursiga ka deg, mana rabo inaan uga eexo. Iyaguna inaan u eexno yay habartoor yay isku dayin, u eexan maayo. Waxaan u eexaa dalka iyo dadka. Wixii Ilaahay i garad siiyey ayaana ka sheegi doonaa. Walaalayaalow, idinkuna aanan nooma sidiin iyo baraf nooqasimay siine. Qalqal siyaasadeed dalkaha gelina, qalqal siyaasadeed amba dalkana waxaa mucaarad ku ah ciddii wixii lagu ballamay jebisi. Amba kursiga ha ku fadhido ama bannaanka ha jirto. Mucaarad haddaad maqashiin waa wixii lagu ballamay ciddii diida. Markee wixii lagu ballamay ciddii ku joogta meeshii lagu ballamay soo istaag. Marka madaxweyne, wixii lagu ballamay 4 sanoba dalka in doorasho ka dhacday ahay, wixii kuu qabsoomay waan kuugu hambalyeyhayna. Waxaad ummadda iyo ka ballan qaaday aadan u qabanna, hadda Ilaaha kugula xisaabtamaa, bulshaduna way kula xisaabtamay. Marka dalku shalay markii lagu dhiibaya ma u jooga waan ognahay. Hadda horow soo baxaan kuma lihin. 2 qodob waa kuu haynaa. Waa ku haynaa shaqaalaha iyo ciidamada inaad mushaaraad ka horisiiso. Laakiin dekedaasha waa mushaar ka qaa oo lacag ka qaata. Cidaad u roontoho toosa lama yaqa. Berkee haddii shabaabkina aad mushaar siiso oo dadka waxa la cashuurta anuga lacagtina lan ka wada qaadaya noloon qaybiyo waay. Nama xurayn. Waad la ogtahay waxaad kaambeenkaagu ahay, adiguna nama xurayn. Laakiin waxaad ugu roontahay dadka qaarkii ama dowladii ka horreysay inaad mushaarka shaqaalaha iyo ciidamadaba bixiso. Laakiin haytare shabaaba isuguna aad bixisaa mushaarkoodi, aad bixisaa isuguna. Markee dekediyo kula canshuura eleborkii canshuur ka qaada, cid kastoo ganacsi meesha ku leh ayuu canshuur ka qaaduha. Kuma dhiira karin markii hore, sidaas uguma dhiira karin. Marka 2 mushaaraad naqatay madaxweyne, 2 mushaaraad bixisaa, shabaab qaara u qaadaa oo siistaan ciidamadooda, kuwaagana mushaaraad siisa. Laakiin dalku wuu ka yimid meelihii hore, waa ka yimid. Waxaad qabata waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaad qaba weyday de waa wax yar jajaraa ii dhiman ma lihid. Wax yaraa ii dhiman ay tiraa qoftu hadday hawshi xoog geeri soo qabat. Wax yar kuma dhinno, waa ay kala fakatay. Walaxaad nagu sasabato adna kuma yaaliine, xabadyaa naankaa dhaxlin. Waad ogtahay dabaaldegaan kuu suubinay, soo dhaweyntaan kuu suubinay, hadda ha nagu sagootin dagaal. Madaxweyne Xasan Shiiqow iyo madaxweyne Shariifow, eed mucaaradku haddou yimaado idinkees kale. Berkee dalkan waad u dhalateen, madaxna waad ka soo noqoteen. Mucaaradku haddou dhibaato keeno, habartii adoogii idinkaa laydiin haysta.
idinkuna dagaal iyo nagu bilaabanin systemkaas si sharciyana ha loogu wada doodo sidaad idinkana laydinkaga sugaayey oo laydinkaga sugu jira u suga maalintow waqtigiisi dhammaadona maalinkaas doodu iyo sharciga iyo hala wado dooda yaan la dayn laakiin dalkan waxaa ka xaaraana xabadu inay dhacdo walaalayaalow dalkan in xabadu ka dhacdo shabaab awel nuguwada in xabad kale ka dhacdo adna farmaajo hees dhihin xabad lagugu ridi maaye isdhagoolay adna hees dhihin kadeg haddii waqtigaagu kuu dhammaado asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu